الرحيم قال تعالى رب وحيل فلما وقتي استيأسوا أي كقوستين منه ويلك فكنتي سمرك أي كقوستين خلصوا ويك ليوب نجيا حاليهم كوفقي قال وحيل كبيرهم كي أبوين ألم تعلموا ميدا أغين أن أباكم أبيهم قد أخذ إن قاضي عليكم كركينا موثقا بلا من الله الله بلا إذا كذا قال ومن قبل أرينا مويدا نغين ما فرطتم واحد قدبتين حد قدبكيني في يوسف يوسف واحد قدبتين فلما أبرح كزوري ما يكتغي ما يع الأرض أرضها حتى يأذن لي أنتو إلى إذن أبي أبهي أو يحكم الله الله ويحكم لي عنك وهو إلى خير الحاكمين كحكم كأخير بلن ويان فعن كسر بحجري سورة يوسف تفسير كذا عشر كانوا آيات تطواتا يسغرات بكجور وما قبل الله عن آيات سيديتنات وحينو جوكتي markii labaad markay soo harursadeen wiilashii ilma nabi yacquub ahaa iyagoo ku soo darsaday wiilkii binyaamin ahaa ee nabiyullaahi yuusuf ay isku baxda ahaayeen inuu nabiyullaahi yuusuf uu maleegay xeelad uu wiilkan shaqiiqiisa ee hooyadii ay dhashay uu ku reebo oo deenna meliga suuskiisa ama sawaaciisi uu yidhi geliya alaabtiisa lagana dhex helay xagga muuqaalkiina ayuu ekaatay wiilkan inuu waxxabay nabiyullaahi yacquub diinta markaa lagu soo dejiyeyna ay ahayd iyo sharcigiisu ruuxii waxxaba in isaga un loo qabto loona addoonsado wiilkiina sidaa uu kula haray waxaa inoo horumartay inay ay dhaheen iyagoo la hadlaya nabi yuusuf wiilkan wuxuu leeyahay aabbo oday ah oo gaboobay ee mid annaga nagamida ku bedel meeshiisa oo lahad isagana sii daa nin wanaagsan inaa qaybaan kuu aragnaa nabiyullaahi yuusufna wuxuu ihi ilaahay baan ka magangelayaa inaan qaadano ilaa ruuxii alaabtiisii aan ka dhex helay weelkanagii ee waxxabay mooyaan ruux kale haddaan sidaa yeelanna aan yeelan laalimiin baan noqonaynaa oo annagaa dulmi fallay halkaasoo cashirku inoo taagnaa marka wiilashii oo wiilkii nabi yuusuf binyaamin loodhan jiray isku baxda ahaayeen lala haray ayaa damceen in loo bedelo oo mid kale loogu bedelo yuusufna uu ka diiday calayhi salaam halkaasay taagmeen waxay sameeyeen haddaba way isla baxeen way tashadeen waxay og yihiin aabbahood wejiga ugu horreeya horey nabiyullaahi yuusuf ba waxay u yidhaahdeen aan soo ciyaaroon iska soo nashaadoonna oo wiilkan nagu dar ballan ilaahayna waxaa ah inaan kuu soo celinayne dee makri bay maleegeen oo nabiyullaahi yuusuf god bay ku rideen sidiiuuna waktiga u maqanya oo lagu leeyahay haddana waxay yidhaahdeen wiilkana raaci waa walaalkanaga annaga ilaalinayne riti rartiibuu soo kororsanayaa hal riti baa naga dhinnaa oo raashine kaana waa uu ku soo dare wiilkii markuu raaciyeyna wiilkiisna wiilkiina meeshaasu ku dhacay marka way tashadeenoo waxay yidhaahdeen maxaa samaynaa rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa markay ka quusteen walaalihii ilmo nabi yacquub ahaa wiilkii fakintiisa binyaamin ahaa aabbahoodna horey ugu laasimiyey inay soo celiyaan ballanna uu kaga qaaday inay tashadeenoo ninkii ugu weynaa uu yidhi miyaydaan ogeyn aabbihiin ballan inuu idankaga qaaday ilaahay uu idankula ballamay wiilka inaad soo celinaysaan inaad wiilkan soo celinaysaan buu aabbihiin ballan idankaga qaaday arrintiina mayna dhicin oo wiilkii lama hayo oo wey cudurtowday kol hadday saa tahay anu ma laaban karo lamaa ninkii odayga ahay ugu weynaa wiilashan walaalaha anu wiilkii haynin ma laaban kare intiina kale kacaya tagoo laabta buu yidhi ani laba mid un weeyey inuu aabbaheen kolkaa u tagtaan ee xugta iyo wixii jira aad uga warantaan uu idnooha soo baxa u dhaho idankiisa aan ku soo baxo iyo inuu wiilkii soo fakiyo labadaa mid un weeyey falamaa waktigii istay asuu
ay ka quusteen min takhliisi akhiihim wey walaalkood fakintiisa markay ka quusteen khalaasuu gooni ayay u baxeen najiyan xaalayin kuwa qataya khalaasuu ayin faratuu caninaasi wey dadka ayay ka keliyoobeen oo gooni ayay isugu baxeen najiyan xaalayin kuwa faqay qaala wuxuu yidhi kabiiruhum kii ugu weynaa odaygoodii oqdiil baa loodhan jiree wuxuu yidhi alam taclamuu miyaydaan ogeyn anna abaakum aabihiin qad akhada inuu qaaday calaykum korkiinna mawthiqan ballan min allaahi alle xaggi ka ah inuu alla idinkula ballamay inaad wiilkan usoo celinaysaan dee arrintiina way cudurtowday falam abraxa kama zuulahayo kama tegaya alarda arda yacnii arda misr wey lam ufaariqa haadihi albalda magaalada wiilka lagu hayo ee lagu reebay anu kama tegahayo xataa yacdana lii intuu iga idnaaday aabbahay fi rujuuci ilayhi raadiyan canni wey intuu aabba iga idno inaan isaga u noqdo anigoo raalli ah oo reerka ku soo noqdo idankaa ku horma laabanay aw yaxkum allaahu alla ama allah uu ii xukumo lii aniga bian yumkinanii min akhdi akhii wey walaalkay qaadidiisa inuu alla imakaniyo oo alla ii xukumo wiilkii labadaa mid umbaa dhici doontee laakiin dhulkan kama tegahay wahuwa ilaahina khayrulxaakimiina kuwa wa xukuma ka u khayr badan weeye sidaasuu wiilkaasi yuu ku taliyey warkiisii isagoo sii wada wuxuu yihi irjicuu laabta ilaa abiikum aabihin u laabta faquluu waxaad tidhaahdaan yaa abaana aabbahanow inna ibnaka wiilkaabii saraqa isagaa waxday wamaa shahidnaa annaguna kama mara kacayno ilaa bimaa kii mooyan calibnaa aan ognahay wamaa kunnaa annaguna ma aanaan ahayn lilkaybi waxa maqan xaafidiina kuwa xifdiyo ilaaliya was'al bal weydii alqaryata ahla alqaryati tuulada ehelkeeda allatii qaryadoo kunnaa aan ahayn fiihaa dhexdeeda iyo wadciira safarkii allatii taasoo aqbalnaa aan qaabilay fiihaa dhexdeeda wa innaa annagu la saadiquuna runbaan sheegayna wiilkii isagoo hadalkii wada ugu weynaayo odayga u ahaa wuxuu yidhi irjicuu ilaa abiikum aabbihiin ku noqday intiinan kale oo taga oo faquluu waxaad dhahdaan yaa abaanaa aabbahanow innabnaka saraqa waxaad ku dhahdaan aabbihiin taa u tagtaan wiilkaagii isagaa waxaday isagaa tuug noqday alaabtiisu waa calmelig buu xaday wamaa shahidnaa ilaa bimaa calimna annagu waxaan ognahay unbaanana ka marakacayna kolkaan leenahay isagaa waxaday waxna lagu yidhi mi annaga og maxaa yeele kolkii laga soo saarahayey alaabtiisa laga soo bixinayay goobjoog bay u ahaaye marka waxaan ka marakacayna inuu wiilku isagu waxaday wax naloo sheegay meehe annagaaba goobjoog ahayn oo arkaynay wey wamaa shahidnaa ilaa bimaa calimna wamaa kunnaa mannihin lilkaybi xaafidin horena maa naanu ahayn kaybka kuwa ugo kolkaan ballanka kaa qaadaynay aan kulahayn ballan ilaahay aan ku gelaynay inaan wiilka soo celinayno dee annagu ma aanaan ogeyn amabnaka sayasir wiilkaaguna waxadi dawo tugyar maanaan ogeyn taasaa macnaa keybka iyo wax hadda aanaan gaarin maanaan ogeyn oo wiilka inuu waxadi doono arrin aan ognahay mayna ahayn kolkaan ballanka gelin warkase waxaa kusii xaqiijin magaaladii bal magaaladii masar ee wiilku dhexdeeda wax ku xaday dad badan baa ku sugan weydii bay dheen inuu waxaday iyo in kale was'al su'aal alqaryata allatii kunnaa fiiha magaaladii aan ku dhex sugnayn waa nabi yacquub bay la hadlayaane warso walciira latii aqbalna safarna soo qaabiloo nala socdayna warso bay dheen safarkaasi marka wuxuu ahaa safar ay wada socdeen orkaan kancaaniyiin ahaa oo iyaga xagga kala yimid tallaabadan qaadayna oo dhanna safarkaasaa nala jiray bal safarkaana warso aad ku qanacdi wa innaa annagu la saadiquuna annagu run baan sheegaynaa waxa aan kaaga warramayno inuu wiilkii isagu waxaday xadidii uu xadayna in loo qabtay oo loo reebay arrintaasaan ku run sheegaynaa qaala nabi yacquub wuxuu yidhi bal sawarad waxay idiin qurxisay lakum idinka anfusukum naftiinna amran amar bay idiin qurxisay fa sabrii sabir kaygu sabrun jamiilun sabir qurux badan weeye casa allaahu allah wuxuu mudanyo ka rajayn an yaatiyanii inuu iila yimaado bihim caruurtii jamiican dhammaan innahu ilaahay huwa isaga alcaliimu midka og ah alxakiim ee xikmadda badan wiilashii way tageen nabiyullaahi yacquub bay u tageen
kuwa xume wiilkii saasay ahay kolkaan alaabtii soo xoranay indheen la waayay suwaac almil tegolkii la raadiyeyna wiilkaagii waa lagu dhex arkay binyaamin a isagoo alaabtii xalay sidaasaa loo reeqay annagaa makraati ka ahayn makraatiyaal kalena way jiraan haddaad doonto reer masar warso iyo magaaladii safarkii nala socday weydii warkii ugu dhammaystireen waxay ugu dareen ninkii heerka ugu weynaana wuu haday oo wuxuu yidhi inuu aabahay eegno ee wiilkii aan soo fakiyo mooyeen soo noqon maayo marka saddex nin baa maqan ogu nebi yuusuf oo isaga hadee warkiisu uu reeyeya iyo walaalkiisii shaqiiqa ahaa oo isna maqan oo muddo dheer maqan iyo ninkii heerka ugu weynaayo isaguna haray saddexdaa nin baa isla maqan kolka nabiyullaahi yacquub wuxuu yidhi bal sawarat lakum anfusakum amra naftiinniba amar idin qurxisay fa sabrun jamiilun marka haddee inayna been hadda ahayn arrintani nabiyullaahi yacquub miyuuna weyn baa leyi siduu markii hore ee nebi yuusuf ay dhakreen ay u yimaadeen ugu yidhi bal sawarat lakum anfusakum amra fa sabrun jamiilun unbuu haddana tii u kala yii laakiin way kala dunaydo taa hore haddee makrina wuu jiray mara ee qamiiskii oo dhiig intay soo marmariyeen oo ula yimaadeenna waa jiray oo wajaau calaa qamiisii bidamin kadin wadaan soo maray markuu wax isu geygeeyey nabi yacquub waxaani makriga dhagaal inuu yahay uu fahmay tanna waxay tahay baa laleeyahay maadaama uu nabiyullaahi yuusuf horay intay uga qaadeen ballanna ay kaga qaadeen ay sidaa u makreen nabigu uu tuhmaystayo ficiladii nebi yuusuf ay ku sameeyeen uma isna ku sameeyey muuse wuxuuse yidhi nabiyullaahi yacquub casa allaahu an yaatiyanii bihim jamiican bu horta anu aan sabrin uli sabir qurux badan waxaanse ilaah ka rajeen wiilashii oo dhanba inuu ila yimaado iskuba dare bihim damiirkuwa damiirujamac nebi yuusufkii horey la waayay iyo wiilkii ay walaalaha ahaayeen iyo kii reerka ugu weynaa saddexdaba inuu ilaahay ila yimaadaan rajaynayaa casa allaahu alla wuxuu mudan yahay la rajeyn an yaatiyanii inuu ila yimaado bihim wiilashii jamiican xaalayihiin dhammaan inahu ilaahay huwa isaga alcaliimu midka og abixaali ani xaaladayda alxakiimu ee ku falsuuban fii afcaalihi wa qadaa'ihi wa qadarihi qadihiisa iyo qadarkiisa isagaa xikmad ku leh watawallaahu kadyatalay canhum xaggooda wa qaala wuxuu yidhi yaa asafa murugtaydii ee calaa yuusufa aanu murugsana wabyabat way caddaatay caynaahu nabiga labadiisii indhood min alxusni murug daraaddeed fahuwa isagu kadiimu mid la buuxiyey kolkaasay tu jeedsaday yaa wuxuu yihi yaa asafa calaa yuusuf alla qoomamada iyo murugta aan ka murugsanahay yuusufeen wallaa qoomamada iyo yacnaha murugtaan murugsanahay way idilaysaa wey marka waxaa yidhi saddex wiil baaba ka maqane wuxuu nebi yuusuf unu soo qaaday waa baxay murugtaydii aan wiilashaydii ka murugsanahay muuna dhihin ee wuxuu yihi murugtaydii aan ka murugsanahay yuusuf horta yuusuf rag muuna ula sinay nabi yacquub waa midtaasi midda kale waxaa la sheegay inay nabiyullaahi yuusuf arrintiisu ay tabsatay de nin isagoo yar la waayay intaasoo sane ay kasoo wareegtay de meel raag uu dhigayba aan lahaynin laakiin raggan kale waa rag gacan lagu hayo unoo soo fakintiisa uun uu ka walbahaarsan yahay mooye ninna meel wax ku sheegaba lama hayo labadan wiilee kalena hadda meeshay ku maqan yihin waa loogyahay siday lagu soo fakin lahaa unbay murugtaydu tahay labada arrimoodna laba isu dhigma maa sidaa daraaddeed murugtiisu waxay u badan tahay xagga nabiyullaahi yuusuf uu kusoo celcelinaya ilaahay wuxuu yidhi wabyadat caynaahu min alxusn indhihiisu waxay la cadaad ilaahay baa ka waramay indhihiisiba waxay la cadaadeen buu ilaahay yihi murug daraaddeed waa ilinti ka socota iyo caad fuulay indhaha murugta hadday ilintu socoto oy shumaan kolka dambe way cadaanayaan ilaahay wuxuu yihi murugtii haysay daraaddeed iyo nabiyullaahi yacquub indhihiisi cadaadeen fa huwa nabi yacquub kadiimun mid la buuxiyey murug yaa laga buuxiyey kadiimun yacnaha mamluu'un xusnan wa haman wa ghamun murug yaa laga buuxiyey waxaa kaloo yihi fa huwa isagu kadiimun mid aamusan wey oo wuxuu ku aamusan yahay isagoo waxaasi u qarsoon yahay haddana laa yashku amrahu ilaa makhluuqi
wax makhluuqo arrintiisa u sheeganaya ma jiri, ilaahay wuxuu arrintiisa u sheeganaya. qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi baa dhaare, taftaru laa taftaru kama zuulaysid, tadkuru inaad sheegsheegi yuusufa yuusuf, xataa takuuna intaad ka ahaato xaraman mid oo halaag ku dhowaaday oo burburay, aw takuuna aad ka ahaato min alhaalikiina kuwa halaagsan. kolkaasaa hadda kolkuu yuusuf murugtiisi yuusuf u eda imisa saba kobr la wee kolku dayn wee murugtiisi, waxay dhaheen ilaah baan ku dhaaranay, kama zuulaysid inaad yuusuf u sheegsheegayso inta aad ka burburto eed ka noqoto mid geeri u dhow oo caliil a oo jiran anad aad halaagsatood ka dhimatad. walle yuusuf adoo sheegi baa lagu waayo marka raggii axfaaddiisa ahaa ee awowiyada u ahaa iyo wixii oo dhan ba yaa koldowrimano waad anda waxaan ka yaabaynaa saa u hadlayso naftu inay kaa baxiyad yuusuf sheegayso waa tafsiirka akrini. marka laa taftaruda waxaa ka go-an oo mufasiriinta odhan ay leeyihiin laa baa ka go-an tallaahi, qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi baa dhaare, laa taftau kama zuulaysid, nabi yacquub way ku dhaheen tadkuru yuusufa yuusuf inaad sheegaysid, fitbaucuu tallaahi baa dhaare taftau waad cantatabaysaao tadkuru yuusuf inaad sheegsheeg wax mufasireena laba carab waxaa ula qorsaatay kolkii soo celcelintiisii hadalkii lagu soo celcelinaya ee badan markuu soo celcelinay inay wiilashu waxay ku dhahan duqa aabbahooda waad cantatabtay masaa sidaa ma tafsiirkeedu dhammaan waxay leeyihiin taftau laa taftau kama zuulaysid tadkuru yuusuf yuusuf inaad sheegsheegi ood ka murugsan tahay xataa takuuna intaad ka aata xaraban mid geeri u dhowaaday aw amase takuuna aad ka ahaato min alhaalikiina kuwa halaagsamay. qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi yacquub innamaa ashkuu waxaan u sheegay bafii aniga tiiraanyadayda iyo waxusnii murugtayda ilallaahi alla unbaan u sheegay wa aclamu waxaan ogahay min allaahi alla xaggiisana maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. nabiyullaahi yacquub wuxuu yidhi anigu horta murugtayda iyo tiiraanyadayda iyo dhibka i haysta anu ilaahay baan u sheegana waxbaan idinka idin sheeganaya waxaan u sheegay walowli ilaahay wax kalena waa jiraao wa aclamu min allaahi maa laa taclamu waxaydaan ogeyn baan anu xagga ilaahay ku ogahayo wax badan baan rajaynaya inuu ilaahay un caruurtii ii wada keeno ilaa nabay buu ahaa oo wax badan baa u muuqda marka waxaydaan ogeyn baan anu rajaynayaa dee wiilal yay harbaatiyo waxba ma ogiyin iska aamusawin marka waxaa la sheegay oo soo arootay axnafun maqays ninkii la oran jiray uu yidhi nabiga yaa wuxuu yidhi buri nabiyullaahi daawuud calayhi salaam yaa wuxuu yihi rabbigayow reer bani israa'iil waxay kugu weydiistaan markay ku baryanayaan oy kugu soo tawasulaan ibraahim iyo isxaaq iyo yacquub eh anigana ilaah mid afraad iga dhig buuri oo aniga iyaga darajadooda igaarsiiyo sida u sheegsheegay oo kale ama ilaah oo la ii sheegsheegay buri nabi daawuud kolka ilaahay wuxuu waxyooday buri nabigu yaa daawuud ina ibraahima ulqiya fi nnaari bisababi fasabar nebi ibraahim dab baa lagu riday ani sabarkay wuuna sabray wa tilka baliyatu lam tanalka taana waa dhibaato aan adigu gaarin weyn weli dab intii lagugu riday daawuudi horta dab intii lagugu riday ani daraaday maad sabirta maya dhibkaasi dhibku gaaray ma wa ina isxaaqa badala muhjata damihi bisababi fasabara wa tilka baliyatu lam tanalka nabiyullaahi isxaaq ruuxdiisii buu dhiibay marka walow khilaafbaha ka jiro midka nabiixa ah ee nebi ibraahim loo waxyooday in la gowraco ma isxaaq buu ahaa mise ismaaciil buu ahaa labadaa weyn ee walaalaha ahaa midkoodu ahaaba ismaaciil buu ahaana aad bay usoo aroortay ma aha isxaaq buu awal soo aroortay ad markuu nabiyullaahi ibraahim uu ku yidhi anuu ku gowracayaan arkay muxuu yidhi ifcal maa tu'mar ku wixii lagu falayo u same waxaad igu ogaan doontaa nin safreen maxaad u maray nin kale waa lagu gowraci ee yidhi halla gowraco ilaahay waa kulee fara maa aslama watallahu liljabiin markay labadiiba hogaansameen horta nin la yidhi wiilkaaga gowra arrinteenu ma fudud uu hogaansamay
wiilkii la yii waa lagu gowri wuxuu sanmay yahayla gowracada arrintaan iyaduna ma fududo ilaahay wuxuu markaynu gaarsameen ee uu dhinac u jiifiye ee inuu gowraca uu rabo yaan wanaadaynaah u dhawaanay bule an yaa ibraahima qasa daqta ruya halkaa waa ku fakaray waa la gowrici gaaday marka nin naftiisii dhiibay oo sabray oo in la gowraco oo naftiisa la tagsiiye ku sabray u seexday adugu taamaadan gaarin baa lagu yihi nebi dawud yacquub baa soo haray nabiyullaahi yacquub xabiibkiisii baan qaaday buu ilaahay oo kii uu dadka ugu jeclaa fabyadad caynaahu min alxusn deedna indhihiisii baa murug daraaddee la caddaatay wa tilka baniyatu lam tara taa dhibkaasina dhib kusoo gaaray iyo musiibo kusoo gaaray mahe adoo hadda sidaada waad khayr badantay laakiin nimankaas masaaibta ku dhacday iyo dhibabka gaari adiguna ku gaaray baa lagu nabiyullaahi daawuud hadday nimankaa la sheegsheego oo reer bani israa'iil ay xusaa oo ay ammaanaan wixa gaariga weynaa uu ku gaari bani yaa baniya wiilashayliyow idhabuu taga fatacasasuu baarbaara min yuusufa yuusuf iyo waakiihi walaalkii walaa tayasuu ha ka quusanina min rawxillaahi alla naxariistiisa innahu shani laa yayasu kama quusto min rawxillaahi ila alqowmu alkaafiruuna qolada gaalada a mooyeen hadalkii nabiyullaahi yacquub baa wata wuxuu yidhi yaa baniya wiilashayliyo idhabuu taga fatacasasuu baarbaara oo raadiya min yuusufa yuusuf iyo waakiihi walaalki hadda intaa tagtaan yuusuf iyo walaalkii kacaya raadiyo baadi goobo anu ma samrin nimankii meeru bay ku jiraan yuusuf iyo walaalkii ninka kale daysa yuusufna waa dhala waayay ninka kalena gacan baa lagu dhigay oo da inuu nini qaatay baa yoogaan laakiin ninka kale ugu weynaa isagu iska joogaa hadii la idna waa niman wey saasuu marka labadooda u sheegay yuusuf iyo walaalkii baarbaara wey marka kacay intaa haddana tagtaan bal inoona soo haruuriya abaarta way sii adkaatay yuusuf iyo walaalkiina baarbaara oo raadiya walaa tayasuu ha ka quusanina min rawxillah ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin innahu shani allah yayasu kama quusto min rawxillaahi alla naxariistiisa ilaa qowmu lkaafiruuna qolada gaalada amoy hadal aad macnihiisu u ballaaday dhib kastoo ku gaada kurba kastoo kula soo derista iyo murug kastoo ku taabata naxariista ilaahay ha ka quusan waa inaad ahaato rajo ruux ku sugan oo ilaah naxariistiisa rajayn kolba haddaad tidhaahdo oo qalbigaaga ay gasho kolba dhibkana kaa kor noqon maayo oo rajada ilaahay kaa go-do ruux khayrag yaallaba mati ruuxu waxaa loo baahan yahay inuu ku noolaado bayna alkhawfi waalrajaa waqti walba cabsina inay ku jirto rajihii iyo naxariistii ilaahayna uu rajayn qisada nabiyullaahi yuusuf iyo walaalihii iyo aabbahoo dhex martay waa qiso wax fara badanaan laga qaadan yacni waxaa ku sugan wax fara badan oo cibrooyina sida suuradda awalkeediiba ilaahay uu noogu sheegay laqad kaana fii yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iriina wilaali yuusuf iyo walaalihii waxaa ku dhex sugan arrimahooda aayado iyo wax lagu cibro qaato marka aan ku cibro qaadan wiilkii intaa maqnaa ee la waayee laga samray afartan sale la sheegay yaa wuxuu yidhi warbal yuusuf iyo walaalkii soo baarbaara naxariista ilaahayna ha ka quusanina naxariista ilaahay kama quustaan dad gaara mooyeen dad kale way tageen marka wiilashii way haruursadeeno masar bay ku noqdeen waa mar saddexaad falamaa dakaluu markay u galeen calayhi calaa yuusufa qaaluu waxay dhaheen yaa ayuha alcasiiz ninka ra-iisul wasaare boqorka sharfano ma sanaa waxaana taabtay annagiyo wa ahlanaa ehelkanagiiba adduru dhibaataana taabatay waji'naa waxaan kuulanin bibibaacatin badeeca oo musjaatin la riixayo oo la dafcinoo dhacday oo nina waxuna nagaga gadanin lacag dhacday oo dhibatay wey fa uufinna uufi lanaa annaga alkayla mis watasadaq calaynaa nagu sadaqayso ina allaha ilaahay yajziibu abaalinaya almutasadiqiina kuwa sadaqaysta haddaba wiilashii way tageen nebi yuusuf bay u tageenoo de ardu masar isagoo casiiskii oo haysta markaasaa waxay yidhaahdeen ninkan casiiska ee dhulka haysto annaga iyo reerahanaga dhibaataana taabatay dowrkan waan baabi'i gaano oo abaarta intay sii adkaatay iyo wax weynna taabtay waa ugu wada lacagaan wadan jirreen maantana lacag ma wadano meel faarisa oo dhacday
waxay wateen dhaklayin lacag aan kolkaa la aqbalayno wax lagu garanayn maanta waxaa wada nabaadba waad aragtaa wax wax noo guyno wax noo karimo waa wax ceebaysan mouthmiska nagua sadaqaysa maanta inaad nagu sadaqaysato lacagtan dhacday inaad naga qaadato oo maanta nagu sadaqaysato ilaahay kuwa sadaqaysta u abaaliyaa oo sawaab weyn buu siiyaa bal maanta dhibkaana haysta naga fuji kolkaasu nabigu ishayn waayeyaale wuxuu isqaryab ee kolba udhoo dalibo dawlo baday u yimaadeen korku dhibaatada muuqata iyo reerkii dhibkay ku sheegeen oo hidda aabihii uu ka mid yahay reerka dhibkaa intaa laygu gaadhinayn aabihii baa ka mid kolkaasaa wuxuu go-aansaday inuu qadiyadii soo bandhigo celigii intuu taaj weyn uu qabay iska qaada inuu ismuujiyo daraaddeed dar weyn buu lahay oo lagu yaqiineen qaala wuxuu yidhi hal calimtum ma ogtihiin maa facaltum waxaad ku fasheen biyuusufa yuusuf iyo waakhiihi walaalkii id waqti antum idinku jaahiliina jaahiliinaa lahayd horta ma garanaysaan buri walaalkii yuusuf waxaad ku samayseen iyo walaalkii waqti aad jaahiliin ahaydanaynaan waxba garanayn marka yacnii waxaa weeye yuusuf waxaad ku samayseen la gelayo walaalkii waa macay ila walaalkii iyo qolkan dambe waxay ku sameeyeen muunan jirin isagoonba alaab ugu dhexarkay oo sidaa loo qabtay waa waagii hore yaa dhagarka isagiyo walaalkii way wada taabatay say ku wada taabatayna waxaa weye labadii wiil ee isku baxda keligood haddii mid god lagu ridi degii kalena uu cidloonin deedna waxaa ku dhacday murug iyo dhibaataa wiilkii yaraana taabatay idna yuusuf iyo walaalkii dhibkaad ku samayseen labadii wiila isku bahda ah weliga waa la iska ilaaliyaa bahda wiilasha yar iska ilaali ilaan bahda intaasoo ilmoode sagaalkii ilmood lahaa bahdii labadii wiil lahaa kol haddaad wiilkii god ku rideen hata kii kalena waad dhibaataysan oo waad goobatay oo ilmo miskiinaad ka dhigtay wey dhibkaasi deedna dhiba noo wada geysatay wey ma aha dhib aad yuusuf keliya u geysateen horta ma garanaysaan waktigaad jaahiliinta ahaydeen oo ambiyayba ahaayeen baa la yidhi muxuu nabigu u yidhi jaahiliin baad ahaydeen salafku waxay odhanhayeen oy dhaheen kullu man casa allaha fahuwa jaahil nin kastoo ilaahay caasiya waa jaahil bate waxay ku kaceen yaa keenahayeen inay jaahiliin ahaayeen wakti aad jaahiliin ahaydeen waxaad samayseen ma garanaysaan qaaluu waxay idhahdeen a innaka adigu la-aanta adigu yuusufu miyaata war niyo wejigii yuusuf baa kaa muqday adaaga show yuusufkii ah qaala wuxuu yihi ana anigu yuusufu yuusuf baan wahaadaa kana akhii walaalkay wuyi ilan horay buulaha oo isagu la joogay ma ogtaan ana horta ninkii yuusuf ahaa ee waxaad ogeyeen aad u geysateen baan ahay buri ninkaygana hadda dhulkan maamulanay walaalkayn waakoo hadda anu igaran fadhiyaa qad mana allaahu alla wuu gallabaystay calaynaa korkanaga alla ilaahay wuxuu noo nimceeyey waxa nicmada ee maanta aan haysanno aniyo walaalka inteed ihaano nala dabacdeen u yahayna ikraam dulmibaad nala dabacdeen oo ilaahay baa na ciseeyey maanta waxaa naga muuqda waad aragtaan bu ilaahay baa annaga nagu galladaystoo la nimceeyey innahu shani man yataqi ninkii cabsada oo wayasbir safra fa ina allaha ilaahay laa yudiicu ma dayacayo ajra almuxsiniina muxsiniinta ajrigo waxaad ogaataan buu ninku hadduu ilaahay ku xulan yahay ilaahay calaaqa uu leeyahay oo allah uu ka cabsado sabirna waqti walba u ogaado kolle ilaahay una dayacayna meel uu ka soo bixna aa waxaa weye annagu hadde ilaahay baan ku xidhnay ilaahay baan calaaqo la lahay wey ruux hadduu ilaahay calaaqo adag leeyahay wax kasta oo dhib ah oo loogu talagala oo makri oo loo mariyo ilaahay baa ka badbaadin maxaa yeelay ninkii cabsada ilaahay ka cabsada sabrana ee ku sabra waxyaalaha dhibaatooyinka loo geysanayo ajrigiisa ilaahay ma dayacayo waa sidaa macno qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi baa dhaare laqad aataraka allaahu ilaahay wuu ku fadilay calaynaa korka nagu kaa fadilay wain kunnaa annaguna waxaan ahayn lakhaati'iina kuwa gefay markaasaa deedna hadal la bilaa wallaahi baa dhaare maanta adi ilaahay uu ku doortay dheh ilaahay baa ku fadilay ilaahay baa darajadaa ku gaadhsiyay fadligiiba u qiray ilaahay baa darajadaa maanta boqortooyada iyo tasarufka iyo nubuwada waxaanu ilaahay kugu isku daray ilaahay baa naga kaa fadilay bay dhehen annagura niman gafay baan ahay waagii waxaan samaynay hadde waad gafnay oo dambib ka dhacay baan ahayn
وعدودار بعمرنا يسكافيو وهي أجدي سنة ما تعمل الله تعقو كل حد يفهم قديم إنتو سما يدل كيما وقيرته وهم طبقته تبقى وها أولهم هو حياتي اللي غادي جيلي ونبكي اللي جوز زميين الله وقيرته ولي جيلي أيها كانت بهالي وقوش هذا لأنه يقول لها يوسف روح كنت جوارد مكة يوليشيس وليش يوحى إلي يتكسى بي مكة أقرتان أي إهم إلى هنا هو قفض لك أما إلى هو أما يكعى فضل لك وين نجف من مكة الدهن قال وقول الله تخريبا وحعناني عليكم كل كينا مع اليوم الماض يغفر الله الله والباف لكم منك وهو إلى هنا أرحم الراحمين أقوى النحرس تكون نحرس بك وقول وحعناني مليه دين وحعناني وقول لك التقيد ما أنت وح عنانا أضلي ذي هي وح لا يدين قبسنا يمجلو وح ذنب جيني وشيك شيك مدي تخريب وحوي هو قوي عن كبر هنا وكبش وين وح يوصل إذا ما أذكر أو ما راح أنتو كبش كي يقول إن ما كاز ساي إيه قال توعوي هو كاس وكر عقدان هو اللي هذا وأمر عقدان عليه شيء سوي يوحي من كبر عينه يمكن يوصل بيوم وشيك شيك نبي يوسف يقول لا تخرب عليكم اليوم ما أنت وح عنانا هاي وح شيك شيء وح سميسين لشيك شيء مدري كتاس عرنت قبنا ما قل وربا يغفر الله الله إلى أين هيدين ضعف إلى أين منهم تني وحد كشف وهيدين ضعف يا الله هيدا كأسطرة وهو أرحم الراحم من حريستا كون حريس بن وإله إذا هم الله تجمع مركع غير كبير دبوا ورمانه وارد كي أعبد إنه إن طبيله سيدو أوه هي ee sidii ugu weyn ee murugtiisa inuu inta beeray oo duqiyay u sheegay markii uu dhuli ka dhahay walaal qaga bi qamisi qamis kii lahaada ay ka faalguhu ku tuura ala wajhi abi aabahay wajigiisa ku tuura yaati wa imaaya basira haaliya mid arag kale oo arkay wa tuuni ila imaada bi ahlikum ahlkiin ajma'ina halayati tamam uu ka caaya taga sabri amarku raashinkii iyo awrta ugu raray قميص كيلا ما انت الله تكتان عبو الجيسة خطورة وصاع وصارة انه هو عبو ابنه كل كان قميص كيلا سأقول كيزاب انت ما ازاقا كالقار الدورة وحرك الدورة يساقا ارقا وبصيره ايه امانيا كيري اني وقال ما صورها رؤو ذولي ايه بايدا يا قاجلا اتشيه يسان واتكبع حيسان كيري اني صورها رؤو ايه كينو ولما فصلت مركز سوا عن تأوي بحضة العير قريب كيا سفر كي مرك أي بحر قال أبوهم أبوهود وحيل إني أريد ولا أجد وحن هليا ريح يوسف يوسف عرفت بن هلي لولا أن تفرني الدنيا ذي لن يوقف حكمني مجالا دي مصر سبعة وجه سبعة حتى مصر يا أرض شام لكم تي يسجرا لكم مصر يا شام حتى بدأ لكم ولا يكان تي يسجرا كوك سبعة أبحاء ينبي الله يعقوب أن يسجد الأول يوسف عرفت سيبان هلا هلا هيام إلا وكان كما قميص كساء أصو قاعده يا هلك أوصى عرفت كل وقف حكمنا يسار لكن وح أنا ب مع وح أصو عرفية يوسف أول جزي عرفت سيبان هلا هيام هدي إذا لولا أن تفني دون هدي إذا وقف حكمنا إنه وعلي محام كلها إسكها اللي إذا أولني قالوا وحيد هو أول كبر قيد تلا إبعاد نار إنك عالم وفي ضرارك بعد ذلك الكسوات القديمة يا هرد ولي بابا بعد ذلك دمرات باب نمكن تيرو ادازو سنكور اللوية يا أسفاء عليه يسوف عائل أدنا وعاوي بعد ذلك ورأي وحاوي ورمبا الكسوات وويله دلوالة اللوية وبن تيرو هلاك سمي هنا طريق وقت كان شاك شاكتو ورأينا بعد ذلك الكسوات يا هردنا تيرو بردرد هاي سامي قال تعالى ربي وحير فلما استياسوا مركيك قوستين منهم من تخليصه فكنتيسي خلصوا قوني أيهم بحين نجيا حاليهم وفقيا قال وحير كبيرهم كي أبوهنا ألم تعلموا مويدان وين أن أباكم أبهين قد أخذ إنه قال عليكم كركين موثقا بلا من الله ألك هذا ومن قبل هرين على تذكرون ميهان حسوسنين ما فرطتم حد قدوكيات حد قدوكتين في يوسف النبي يوسف فلا نبرح كما تجي على الأرض أرضا حتى يأذن لي توئي إذن أبي أبحي أو يحكم الله الله يحكم لي أنك وهو إلهي خير الحاكمين كوا حكمك وخير بدنوي ارجعوا لابت إلى أبيكم أبين النغوة فقولوا وحاتل هذا يا أبانا أبي
إن ابنك ويلكاغي سرق وحري وما شهدنا كمان مركا عينا إلا بما علمنا وحان ابنهي مويين وما كنا نقول منه للغيب وحمقا حافظين قوة إلهن واسأل سؤال القرية أهل القرية مقال الذي مصره الكيني ويدي التي قرية وكنا آنهين فيها بحذيرة والعير سفر كينا ورسوع ويدي التي تاسو أقبلنا أنصو قابل فيها بحذيرة سفر كي جريد كما لسعودية كالي وإن عندك لصادقون قبرهم شيئا بأنها قال النبي عبو بحر بل صولت وحيدين قرحسي لكم إذنك أنفسكم نففيال كينا أمرا بيدين قرحسي فصبر صبر جميل قرب سموي عن صبر كيغو عسى الله الله وهم ذي أن يأتيني إن ويلي نادو بهم ويلشي صدح العاب الجميع عن بمانتو إنه إلهي هو يسوى العليم مدك أقوي عن حارب ضيد الحكيم وحكمة له وتولاه كجيت عنهم حق وضو وقال وحوري يا أسفاتي لا يبين يمرب تيدي على يوسف أن كمرقهي وبيضت وعضاتي عيناه لبدي سينبوت من الحزن مروق دراد بل لعطاتي فهو يسوى قديم من ذبوحي وهي مروق لغبوحي قالوا حيرا دين تالله بعدار تفتو لا تفتو كمزو ليست تذكروا إن الشيشي يوسف حتى تكون انت اتكاهاتو حربا من قيري ودوالي أو تكون اتكاهاتو من الهالكين كو أهلاك سمي قال النبي عبو الوحير إنما أشكو حانو الشيغا بثي تيرا يريدي وحزني مروق تيدا إلى الله الله يانو الشيغا وأعلموا وحانوغي من الله حق إلهي ما لا تعلمون وحيدانوغي يا بني ويل شيدي ويذهبوا تبغوا فتحسسوا فهذه وباربار من يوسف يوسف وأخيه ولالكي ولا تيأسوا كقوسا من أمر روح الله ألا نحريستيس إنه شأن الله يأسوا كبقوستو من روح الله ألا نحريستيس إلا القوم الكافرون قلبا قالا أمويين فلما دخلوا المركب وقالين عليه على يوسف قالوا اي راهدين يا ايها العزيز منك العزيز كو مسنا وحنا تابتي النقي واهلنا غيرك النقيب الضر بضاعتها نتابتي وجينا وحالا نمد ببضاعه بضيعه مزجات بعضي الريح اي مدفوعه منك استوى الله سيونا وحلك فلين الريح فاوف لنا النور في الكيل ميسك وتصدق علينا نغسل قيسه إن الله إلهي يجزيه أبالنا يا المتصدقين كو سبق استه قال وحيد هل علمتم وقتهم ما فعلتم وحادكم سميسين بيوسف يوسف وأخيه ولالكي إذ وقت أنتم بذين كجاهلون وحمقرت على عيد قالوا وحيد هذين إنك آذن الله أنت آذن يوسف يوسف مياطح قال وحيد أنا عن يوسف وانعي وهذا أكرنا أخي ولالكي وهي قد من الله الله قال ويست علينا كركنا إنه شأن ما يتقر عبسما ويصبر صبرا فإن الله لا يضيع ما ضيع أجر المحسنين كو وناك فلا أجر بود قالوا حجر أن الله ما بار لقد آثرك الله إله وكفضل ودورت علينا أنك كرك أنك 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 كافضل وإن كنا أنه نوحانا إلا خابدين كو قفي قال النبي يوسف حول لا تطريب وحناني عليكم كركي نما عليهم ما أنت يغفر الله الله هيدين دافع الله واحدين دافع لكم مدينك وهو إلهي نارحم الراحمين كوه النحريس تكوه النحريس بضموي إذا أبو بقميسي قميسك إيهن لطلع هذا يكنا فألقوه كتور على وجه أبي أباه وجه سياتي ويمانيا بصيرا حالي يهمد عرقلا وأتوني إلي ماذا بأهلكم إهل الذين أجمعين دمان خيره النوردن لأي ماذا ولما فصلت العير سفر كي قاليد كي مركو صعبا يا مجالدي وكبحي قال أبوه ما أبوه يعقوب الحيري إني أنا بلا جد وحان يا ريح يوسف يوسف أذبكيسي عرفتيسي لولا أن تفني دوني هدي ذلك كفع منين قالوا وحيرا ذات الله بعبارة إنك هذا لفين ضلالك بعد ذلك ما تقصوا بانتها القديم يا هرى الله سبحانه وتعالى